إن كان بدن بقول إيو تضباطن أردي أيام مانتا وحا أي كاقلين بدشين إسكول كا العمرة هيكو يالا مقالة مقدشو حالكاسي أولوغو قابتي حفلة دو دقالين جبنتا وحا كاقيب غشي وربحين أرين تاسيكو سابسان مقالة مقدشة كصودرتي وريا هيكا زينة محمد آدن مناسبة دوني أي كاقيب غلين معلمين والدين إيا أردي أيا أهيد ميدا يكو قالين جبنين أردي غاري سو بقول إيو تضباطن ويسوغو جيري قبري ويلال كواسي أو برتي لو قدها إنجليش كي فرانسيس كا أو إيكا برتين إسكول كا العمرة برانجوان مناسبة دا أيا أردي دو وحا إيكو سو بندقين رواية دو قدوميها جامعة دا العمرة عبدعيز إبراهيم كوني أيا أغوهرين مناسبة دا كهالي runtii taariikhda iskuulka daafaha adduunka meel kasta oo aad tagtid hadii aad tagtid far eastiga bari fogaada tagtid xataa waxaad ku arkaysaa arday ka soo baxday iskuulka Al-Imro marka intaas ka soo gudbo taariikhdiisa runtii wax yar oo kooban hadii aan ka hadlo waxbarashada shakhsi kasta oo binaadana wax u baahan yahay inuu waxbarto صدح قيبوت أي قف كبلادك مرحلة وصمرة education is a process of development from infancy to majority وال definition of education ما كلا فيري sometimes نوعير هذا إلا أتكلم منيس after die معي لي وأحبر شذا مرة ما تو وإلا أتكلم منيس ويكون دوس عطاء برشة أو بانتي شخص كسر أو باي مدعوين أو باي مامل أو باي معني أرضي وحنا ولا باي وأحبر شذا مرة ما تو مرة دي أنا أجرتو قيبها هدي امتحان أدقش waala ka hormarayaan runtii dad way ka hormarayaan dadna way kula simayaan dadna way ka dambeynayaan isku day markasta kuwa adiga kula eeg oo markiska adiga wootid inaad ka hormartid oo aad gaartid ninka macnaha ka hormar ina ka dambeyd isku day oo aad ka tagtid ninka macnaha kula simin kan ka dambeeyana uu isku soo gaarin waxaan filayaa hadii la sameeyo ninka ugu dambeeya oo ka hortay kan ka horeeya in kaalimaha hore la wada galayo oo markaas waxbarashada ay fiican leey gaarayo maamulaha iskuulka Al-Imro Cabdirasaaq Ibraahin Aadan British ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay qalin jibinta ardaydiisa waxa uuna ardayda maanta qalin jibisay u jeediyay dardaaran horaantii sagaashameeyada dad badan martaan ka dhignay runtii qoriga oo aan qalinka u dhiibnay kuwaas oo maanta ayagoo mustaqbalku ka lumi lahaa maanta ay yihiin mas'uuliyiin badan oo mustaqbal yeeshay runtii waxaan la socotaan garabkayga waxa taagan rud arday kala duwan iyo macallimiin runtii jacaylka dad kasbadaana wax kale ma aha waa sidaan aniga ayaga u siiyo jacaylka aniga dadka waan jecelahay Soomaalida waan jecelahay marka aan qof hadda qabiil kala saarayo marka xitaa aan arko qof qabiil Soomaalida kamid wax ka sheegayo waxaan dhahaa waa qaldan tahay waa Soomaalida waa inay mid tahay aaminsanahay oo isleeyeen aaminsanahay marka runaantii marka aniga intaas aan u shaqeeyaa waa sababta maanta aan markasta ka sheego hadii aan maanta booqdo tuulo ama magaalo kamid dalka Soomaaliya waxaan ka helayaa qof ama koox dhan oo isoo dhaweynaysa ugu yaraan ayaan ka helayaa marka taasna waxaan markasta aan ku faahfaahantii marka waa idin madcelinaya waa u madcelinaya qof walba kaalin ku lahaa xafladda waa u madcelinaya ugu dambeyntii ardayda maanta qalin jibisay oo la hadashay Somali Cable ayaa waxa ay ka warameen dareenkooda waxaan faraxsanahay inaan meeshaan oo iskoolka Al-Imro aan qalin jibiyo waxaan mahadcelinaa waalidiinteeda iyo macallimiinteeda maan oo mahadcelinaa waalidiinteeda macallimiinteeda waqtiga qaaliga juhdiga iyo dadaalka ugu soo bixiyeen aad iyo aad kun iyo koojada kaga mahadcelinaa sida quruxda badan qiimaha iyo qayaha leh ee waqtigooda iyo hantidooda waqtiga adag ee nagu soo dadaaleen aad ugu mahadcelinaa waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay shahaadadayda qalin jibinta English oo aan ka qaatay iskoolka Al-Imro waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa waalidiinteeda hooyadeeda Xaliima Axmed Warsame iyo aabe عمر عبار فارح سقاسة روح أقوم هذه المعلمين كي عبد الرزاق إبراهيم آدم بريتش ما أنت هذه أدب أو فراس أنا هاي فرحة دي لما لما سو كوبي كرو أو ما دام أن ما أنت على إمبرا سكول شهاد لغة اللغة إنجليش لغة جانك قاتي زينب حادو سومالي كيبل مجال المقدشو